الدبان أحمد محمد ديري النعنع وكم ذا الدبان هذا جرحه وكله الصومالي لان وتلفزيون كيستار كل هذا المجال هذا هرجيسا ومركي جوري سكا علي حرق بقر اسمان محمد محمد أو محكمة الجبل كمرد تشحكو وكم تحرق عليهم سنة ضاد سدوك الدبان كم وكه هذا متكم ذا الدبان هذا جرحه جورت الصومالي لان أول السعود بقر كا أو الشجين حسنة دلقة قابل لنا مريض شرعية روح مركدي عدالة إن عدالة الأخاقي وقفل بحقي سلم رنايو أيام أو أركا دولة آد بوم حسن تي كرسور حكومي وعين وحلين راله وحلين وعد دالد قفك عيتم وقفك وطن كمال خلال لا يقلن دمس كان تاسخور حتى أنا قهدو يهي حتى أنا عن عدالة درق صعونايو اللي ما باشر راعي راعي واللي قلت وشي مكان حسان دلق قاضي تاسو مخور مو بتاسو مخور إلا محكمة اللي سويت وشي وصغنا انتو بول مدو مرين لمرين waxaan jeedinayaa oo waxaan jeedinayaa waa wadanka wixii laga soo maray waa maynu ugu maraca ku baatiinay wadanka waa loo soo halgamay waa lagu dhintay nin walba reer walba waxba kar aniga walaalkayba ku dhintay qof walba reerka walba waxa qof baa kaga dhintay marka waxa weeyaan maanta ninka ciin morgan halkaa fadhiya ka dul ooyay yidhi nabad baan ku shaqaynaa ee morgan ku qoslay inuu bixi u sheegay yidhi in hasaacidina waa khaayin wadanka aynkaas u kala weyn meel walba laga qabtaa hay wuxuu yahay wala qabtaa waa qalo dumis waxay wadanka u soo dagaalamay ayuu ka siisanay wax istus ka siisanay marka waxaan leenahay walaal ka daaya waxa ha raacina wixii xun ah la raacina hadduu walaalka ay hadduu ayirka ay raacina waxaan leenahay ha raacina ee wixii qarnimada ah ku socdo ma leenahay xildhibaan axmed maxamed diiri iyo nacna hadalkiisa uu sii wad waxaanu ka hadlay sawirada baraha bulshada soo dhigay taliyaha laanta socdaalka soomaaliya uu ku sheegay inuu tagay xuduudka ay soomaaliland iyo dalkaasi jabuuti wadaagaan waxaanu xildhibaanku fariin u diray dowladda waddankaasi jabuuti isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi wixii hore waxaa noogu darina markaa hiil walaala baxdeen haddana haddii xuduudkiigi soo gashaan dee wax kale xig doona xuduudkiina ku tashadaba lana naga daaya waxaanad koonfur aad nagu uqooqnaysaan hiil wada haddaatiin weyni ku hiili xuduudkayga maanta keenteena tiraan isku soo uru yidhi baasaboorka soomaaliland ba ay soomaaliland hataa soomaaliland xukunta ayaa lama qabtay naga daaya waa loo dhibaatay naga daaya waa leen ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.